أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، آمين يا رب العالمين. إخوتي الإسلام، ما أنتنا عشر كينا وحن كبلا ودون هدي إلى هاي إدمو آيات الشنية طبنات آني راهضو آيات اللحية طبنات سورة الإنشقاق أيوم ما أنت عشر كي نكبل لابن دونا إن شاء الله تعالى. عشر كي ننكه الري وحو إلهي كقصة والرمي سبحانه وتعالى بنا آدمي قمر كي آخرتها غان عمل كي الدنيا دا أي لك كشقي سنة ينو بي لتقيا قفك وحي وكد علي أمبا الله حساب تمي الله كيدنا يا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وتينه روس وارقني يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. سورة دي كتر تعشر كأن المانتين كوضنا ضدو تعب يهول إذن كما يرى وداليسان الدنيا ده إلى إنت دي لهيك لكل ميسان دال كاسو إذن هيسان إياه سببتو الدنيا دار لغو راح يستمعها. خلقنا الإنسان في كبد عشر ردي نبي كتر تهوره بنا آدم الدنيا دا وحانو قردقنا ويل أي كل حجران وانا دانا وغبح كارينو هدنا كذيد الدنيا دا ودن بابا كذيد كاسا هيا شي هدنا كذيد كا أي أقف قصدو دونا أمامولي كرايو أما سيها داو انتفاع كهلوبو أمامولي كذيد كي أما سيها داو كهلاك سموو المحان كرا ثبور إيه هلاك ودلبضو أي يكودن بين دون تحالة ديس وحنا تاحيق يسبع إلهي اللي يمرك قيامها اللي كيان وقفك ديوان كيسي أقران أي أمام ديك تلقسين أمام من وراء ظهره دبر كيسا قداشة أي لقسين أي تو نقضبا أبال كيسا وهلي لبا أبال بيك لهلي يانو نينك مؤمن كي انتو الدنيا دا تشوغو ورور إيه فكر تلو إلهي سدور رالك آغا نغضا تلو إلهي سيديد كو رالك جليسا تلو إلهي عرديسا سيديد وقبت بادا أليه كو أبوري إيه كو أهي سيي إيه كو خلقي إيه أحسن أحسن التقويم كو سيي إيه عرب كان كان كاغا دواتي إيه عرب كان هدنا وبيقردن إيه بيها إيه قوين ينسا عدو البقوة قلالين هدنا دح جليي إيه ودنهن هبين يمالين أن دالين كو سيي ee kaliyahan leyl annahar kaadida kaasi feenay aan cidi kharash qaad qaadanayn ku siiyay ee aqligi iyo dhaayaha ku siiyay ee dareen wadaha jirka fariimaha u kala qaadaya ku siiyay ee maqaarkan fariinta u kala gudbinaya arimaha gudaha dibada ku siiyay ee nicmada ilaahay aan la koobi karin ku siiyay tolow ilaaha sida kuu galay nicmada iyo wanaaga kuu galay tolow sideed uga badbaadaa caradiisa تولو سيدور رالي كاغر نغضابو ننكو فكرة الدنيا دو ورور كائية ولا عاكر رميستا إنه أواه حليم. نبي الله إبراهيم با إلهي وحوكو أماني وحو أها تاه بضنه آهن من صدا ييلو آهن من صدا إلهي وعابدو أي أرانية ننكا كالانا وانم آن وحبب أو آبيالين ووح إني كمقيهن باان أغين oo in abaalku maqan yahay aan ku xisaabtamaynin oo cadamada ilaahayna aan garanaynin adduunyada iyo sadkeeda uuni ay qancisay oo intaa raaxo moodaya oo mabsuud intaa ku noqday oo adduunyadii aan wax lu raba iyo waxilaba aan isa saaraynin markaa nina adduunyadiiba warwarkii ku soo dhammaystay nina aakhiro ayuu adduunkiibu farxadda ku soo dhammaystay marka عكسي بين نقونا إسا آخرة قره ونكى الدنيا دا كسو وروري آخرة ونصانية وينقلب إلى أهله مسرورا
ninkii adduunyada raaxadii iibiyey adduunyada ku soo laasteen maxaan ku dhahaa raaxo aakhiraba iyo farxad aakhiraba aan dib u dhiganna. Waxaa ilaahay leeyahay innahu kaana fii ahlihi masruuran, adduunyada ehelkiisii ayuu masruur markuu dhex joogay ku ahaa, ninna aakhire ehelkiisa ayuu dhexdiisa mabsuud ku noqonayaa. Innahu dhanna an lan yaxuura, midkan oo adduunyada raaxadeeda isku haleeya intaasad ka dhigtayna wuxuu moodi jiray an lan yaxuura, inaanu soo noqonayno ilaahay aanu soo noolaynayno qiyaama aanu jirin. Oo ereyga xawr waxaa looga jeedaaba la yidhi waa soo noqoshada, oo waa kii nebigu ku ducaysan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, ilaahayow in dib noqosho ayaan kaa magan galay adduunyada, inaad yacni darajadii aan gaadhay aan dib uga soo taraantaro oo aan dib uga soo noqdo bacda alkawr, intii aad ii dhammaystirtay dabadeed. Marka xawrku waa soo noqoshada wey, waa dib noqoshada. Innahu dhanna wuxuu maleeyey anna an lan yaxuura, inaanu soo noqon doonin. Bala, arrinkuse sidaa ma ahayne. Ina rabbahu, rabbigiis addoonkan, kaana bihi basiiran, uu arkayey addoonka mabsuudka ah ee aan xilba saarayn ee adduunyada iska raaxaysanayay, waxaan ilaahay raalli ka ahayna ku raaxaysanayay, ilaahay wuu arkayey. Intaasaa casharkeenii ku joogay hore waxaa ilaahay ka warramayaa mowqifka adag ee gaaladu ay qur-aanka kariimka ka qaadatay ee beeninta ah ayuu ilaahay ka warramayaa, iyo aayaha dambe laga dhaxli doono. qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa falaa, laada meeshaa ku jirtaa waa xoojin iyo towkiid baa looga jeedaayay, laadii diidmada macnaynaysay ma ahan. falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka cadceedda ka hadha markay dhacdo ayaan ku dhaaranayaa, walleyli habeenkaan ku dhaaranayaa, wamaa wasaqa, iyo wax kasta oo habeenka soo hoos gala. habeenku martigeliyo weyn weeyaan oo shar iyo khayrba wuu magangeliyaa, gaal iyo islaamba wuu magangeliyaa, xayawaan iyo khayrkiiba wuu soo hoos galaa. waa shay intaasoo isdhafandhaafihi ay ku dhex jiraan, intaasoo isku did ah ayuu dhammaantood midba dhinac u qarinayaayo midba dhinac u hugiisa u saarayaa. marka waa wax qaad weyn habeenku, oo makhluuqaad isu wada cadowaba haddana uu wada qarinayaayo uu wada magangelinayaa. waa habeenku markaa saas buu mucjiso u yahay. walleyli habeenkan ku dhaartay, wamaa wasaqa, iyo wax kastoo isaga soo dimni gala, isaga soo hoos gala oo mugdigiisa ku soo hoyda. wasaq waxaa la yidhaahdaa indamma, wasaqa ay indamma wuu soo hoos galay ama taxdigiisuu yimidi hoostiisa. walleyli habeenkan ku dhaartay, wamaa wasaqa, iyo wax kasta oo hugiisaas iyo heeryadiisaa soo hoos gala. walqamari, dayaxaan ku dhaartay baa ilaahay yidhi idaa goorta ittasaqa, uu buuxsamo. dayaxu marka uu dhammaystirmo afar iyo tobnaadka iyo shan iyo tobnaadka iyo sooma arag, waa taas weeyaan. walqamari, dayaxaan ku dhaartay idaa goorta ittasaqa, uu dhammaystirmo. afar saddexdaa masalo ee aathaarta noloshiina ka muuqatiya raadadka noloshiina ee mid waliba indhihiina iyo dhaayihiina aragtida ay ku leeyihiin ee aad aragtaan baan ku dhaartaye, la tarkabunna, waad fuuli doontaan dabaqan mashaakil iskala dambeeya isa saaran can dabaqin oo mashaakil kale ka dambeeyo. marka naftu idinka baxdo, saacaddaa naftu ay baxdo, wixii ka dambeeya dabaqaad waaweyn oo mashaakil ah oo kala dambeeya ayaa la idin marin doonaa baa ilaahay leeyahay. raaxada adduunyada iyo hawlyaraantan adduunyada iyo tacabla-aanta adduunyada waa la iskala tegayaa. marka ruuxda la iska qaado, markaasaa imtixaan iyo jirab idiin bilaabmayaa baa ilaahay leeyahay. dabaq can dabaq, dabaqin can dabaq, midiba mid ka dambayso, mawjadiba mawjad ka dambayso ayaa la idin marinaya.
مركاسا مركا نفتا لغا قاضي ملائكتي نفتا كا قاضي سي إيا سكرات الموت كي إيا وحي قرقرادة مريي إيا قدار كي جيريدة هدانا قبرقي إيا لبضي ملغا إيمان إيا سحرير تبضنا هدانا كقودو إيا حسابتي إيا محان كورا هدا كتاب كي ميدكتا لغا سينا إيا محان كورا كيفية دي أدما محشر كي قيامه إيمان إيسي ما إن دالا آن بادكو سو حاضر دونتا ما آدقو نور كهور سعودات سو حاضر دونتا كتاب كاقا ما ميدكتا لغا سين دونا حسابتا دا مركا لميزام إيو مخير كا بدنان دونا مشار كا بدنان دونا شد كا سيراد مركا تكتلاب إيسو ما جانا نارتا تكل عيد دونتا مكا حسابا بدنا سايسو دبا سعودا طبقا عن طبقنا أياد مري دونتا با إلهيري وحانت كبت بعد إيسان وهل كان وحياد كالدكتان الدنيا مزرعة الآخرة الدنيا دان أتجوكتان وبيرت آخرة أتقوصن دون تان أغو حداد أدوكو دونكال إيو قيدة سنة إيو قد حداد بيرتنا تاسم باد قوصن دون تا حدي آد مراكو أنفع بيرتنا تاسم باد قوصن دون تا أما قورعة بيرو أما دونكال بيرو أما سن إيو واوي بيرو أما وحكو أنفع بيرو أو هل كان واحد كبيرتا هدو قوصن دون تا مركا إلهي وحولي هاي طبقات دباتوينة بايدين سوغي او كالدن دنبية لتركبون وضد البحي الدونتان سيد الدونتا اياد موجد ايبا موجد اي كود ديب الدونتا طبقا دباتوين طبقات اهو اساساران باد فولي الدونتان عن طبق ادوغسي قد بالدونتان هدنا طبقات كالي فما لهم لا يؤمنون هذا سؤال بالا ان ويدين ايايو إلهي وحولي هاي war wala idinka warramay bashar oo in qiyaamaha dib iyo hawli idin sugeyso waxa kale oo la idinka warramay in suruur iyo murugo joogta ah ay idin sugeyso oo dadka maanta adduunyada ku nool ee gaaladii qiyaamaha yadcuuna thuburan inay hoog dalban doonaan baa la idinka warramay in cirka iyo dhulkuba amarka Ilaahay ay ajiibeen ayaa la idinka warramay horena ay u ajiibeen imikana ajiibi doonaan oo idinka xoog badan yihiin oo idinka cimri dheer yihiin oo idinka qara weyn yihiin waxaasoo waaya abaa la idin sheegay waxaasoo caqli celinabaa qabtaane famaa lahum maxaa dhacay oo bini aadmiga ku dhacay ee laa yu'minuuna billaah aanay ilaahay u rumaynaynin arrimahaasoo dhan oo xisaababaa loo sheegaye famaa lahum maxaa u sugnaaday ee laa yu'minuuna maxaa ka hortaagan inay ilaahay rumeeyaan waidaa quri'a alqur'aan waidaa quri'a calayhim alqur'aan وإذا قرأت قرئ الله أقريه عليهم دشودة القرآن مرك القرآن كإلهي دشودة لقو أقريه قلب أدقى بين آدمه لا يسجدون ما بس سجودة يعني قرآن كإلهي كلام كإلهي هذا كإلهي سبحانه وتعالى خالق الأكوان كلها دوني دو أودان عليه أهي سيئي مرك كلام كيسي لو أقريه لا يسجدون ما سجودة يعني بل إسكدى سجودين إلي ما دانه الذين كوا كفروا إلهي كقالوبي يكذبون قرآن كي إن لغو وانسو أو لغو وانتوبو أو لغو عبرقاتو أو خشوعي إيمان لغه لومدنا إن إلهي كرميان هجوكتو إيه الذين كفروا كوا قالوبي يكذبون وابابين بيليهين قرآن كي رنتاها إيه كلام كي إلهي أهاي اللهوبي مركا لغو أقريا إني سجودان إسكبده إني كو عبرقاتان إسكبده وحيبين ليهن لسو تاغيهن إني بينيان يكذبون ويبينينيان والله إلهينا أعلموا أجيهي بما يوعون وحي قرصانيان وحي أورك كوهيستان إلهي وأجيهي وعا يعي وعا وويلي يعي وويلينيا وحي ويليين عقيدة حنأة قلب قودة كجرتة إلهي وكورقبا مموغنا والله إلهي أعلموا أجيهي بما يوعون waxa ay uurka ku haystaan uu og yahay uurkooda waxba ilaahay kama qariyo uurka ilaahay baa abuuray qalbigu sidoo u xifdiyana ilaahay baa abuuray khaanadaha qalbigu wax ku qariyana ilaahay baa abuuray allihi qalbiga abuuray khaanadihiisa miya wax lagaga qarin kara la rabbul bayti adra ma fi ninkastoo guri leh gurigiisa khaanadihiisa isaga uu cilmi badan qalbigana waa guri ilaahay uu sameeyay khaanadahana waa khaanada ilaahay seeskooda dhigay oo abuuray halkay wax ku qariyaana ilaahay baa sameeyay qalbigu ku qariyo see loogaga qarin karaa marka ilaahay abuuray wallahu ilaahay aclamu wuu ogyahay bimaa yuucuuna waxay qarinayaan oo qalbigooda ay ku haystaan ilaahay wuu ogyahay fabashirhum
waxaad ugu bishaaraysaa gaalka intaas oo wacdiya iyo intaas oo wax sheega iyo intaas oo aayada qur-aana loo mariyey ee haddana inuu rumeeyaha joogtee waa been la taagan, waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab laxwi iyo kulayl leh oo damqashale ugu bishaare. ila ladiina laakin e ilaadaasi waa istithna munqaaca baa la yidhaayo, kuwa haro kuma xidhna, gaal iyo islaam weligoodba meel xidhiir kuma yeelan. ilaa laakiin e alladiina aamanuu, kuwa ilaahiyo rasuulba rumeeyey, wa camilu saalixaat, camal wanaagsanna la yimid. billaahi calayk akhi alfaadil, ayuha almu'min, arrinku yuu ku hoos marin. inta qur-aanka aad aragto iimaan buu leeyahay qofkaasi, haddana camal saalixa ayaa ku daba xidhan. taas macnaheedu waxa weeyaan waan ashahaadanayaa oo salaad tukan maayo, waan ashahaadanayaa oo soomi maayo, waan ashahaadanayaa oo xajkii laygu lahaa la iman maayo, waan ashahaadanayaa oo waxaan doonaan samaynaya, waan ashahaadanayaa oo khamri baan cabayaa, waan ashahaadanayaa oo been baan sheegayaa, waan ashahaadanayaa oo ballankiiyo wacdigamaba xidhmo, meel la iga qaatama melihi, cad la qaata melihi. taasi dee isqaban mayso. iimaanku waa inuu kufaraa wixii ilaahay raalli ka yahay, kaasaa iimaan la yidhaahda. laakiin iimaanaan macsiyo kaa celinayn iyo salaadaan macsiyo kaa celinayn, ina salaata tanhaa can ilfaxshaai waalmunkar, salaadii keliyahay oo iimaanka ka mid ah ayaa kelideed waxay ilaahay awood geliya inuu macaasida kaa celiso. oo markaad salaad saxa tukato, fa kayf iimaankii dhammayska tirnaa, sideebuu wixii ilaahay jeclaana kuugu gargaari waaye, kuu marin waaye, wixii ilaahay necbaana kaaga reebi waaye, iimaankaaga wax ka sii yihiin, iimaankaaga dib u faaqid oo dib u xisaabtan. iimaan aan khayrba ku farayn iimaan kuma ah, iimaan aan sharba kaa nahyinayn iimaan ma noqonayo, waana waxaanad ilaahay hadhow waxba kaga helaynin. hadhowna markaad qiyaamaha tagto adigaaba lagu odhanaya carqalad baad ku ahay diinta islaamka, oo dad badan oo gaalaaba waxay yidhaahdaan anigu islaamka waan soo gelayaa laakiin diinta hebel haysto oo kale aan anigu doonayaa islaamnimadaa hebel. ninkaa hebel aanu saaxiibka nahay waana muslim, mana tukado, waa muslim, wax allaali wax khayra igagama badna, anigaa ka run badan, anigaa maxaan ku ballanka kaga fiican, haddana wuxuu doonuu samaynaya, sidaasu haddana janno ku gelayaa. islaamnimada sidaasaan anigu rabaa, dee taasina ma jirto, waa khayaali. islaam aan loo shaqaysanayn oo camal saalixa aan lahayn waa waxa weeyaan waa waqtilumis. ila aladiina marka laga reebo cadaab ma gelayo, alladiina kuwa aamanuu iimaanka yeeshay, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, lahum iyagu waxay leeyihin cadaabay galaan ha jooge, ajrun abaal bay heli doonaan, abaalka oo gayru mamnuunin gayru munqaticin, abaal aan kala go-ayn oo joogto ah baan ku yaan ka hirqin doonaa ka dhergin doonaa baa ilaahay leeyahay. muminku markuu ilaahay hor yimaado dhibaatadii adduunyada uu ku soo maray heeryadeeda wuu dhigi, gaalkuna iyo munaafiqi iyo mujrimki iyo caasiguna adduunyadii bay raaxo moodeen, eh raaxo aakhira ay u dhigteen ma jirtee, heeryadii kadeedka markay aakhira yimaadaan baa lagu rari, halkaasaa kadeed uga bilaamaya. allahuma najinaa min cadaabi annaar wabillaahi tawfiiq. halkaa maanta casharku ay noogu joogo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.